odayaasha dhaqanka waxgaradka dhallinyarada iyo aqooyahanka beesha daa'uud ee abgaal ayaa iskugu yimid kulan ay uga arrinsanayeen sidii wax looga qaban lahaa dulmi iyo dhac uu tirsanaya in loo geystay ganacsado ka dhashay beeshaasi oo lagu magacaabo xuseen yuusuf macow oo ah aasaasihii iyo milkiidihii shirkada korontada ee bluu sky energy waxaa muddo saddex sane ku dhow taagan dacwad ka dhalatay milkiyadda shirkada korontada ee blue sky energy oo ay sheegteen niman kusoo galay markii hore qaab dulaalnimo ah sida ay xusayaan ganacsyada xuseen yuusuf macow iyo beeshiisuba ganacsyada xuseen yuusuf macow ayaa sheegay in shirkadan uu isagu aasaasay fikradda magaceeda iyo siday u shaqaynaysana isagu uu lahaa islamarkaana uu u haysto dukumiintiyadii uu ku aasaasay iyo caddaymo kale oo dheeraad ah dacwadda shirkaddan ayaana hadda hortaala maxkamadda gobolka banaadir magaceyga waaxuseen yuusuf maow ahna asaasihii iyo milkiilihii aasaasay shirkada korontada lue sky sanadka markuu ahaa labo kun iyo shan iyo toban oo dukumentigeeda aan samaynay laakiin shirkada ka hor way shaqaynysay waxaan ka shaqaynnay degmada wadajir io dharkenley iyadoo lagu jiro marxalad oo adag oo aadio aada u weyn cambanigaas in mudaha anagoo maaragtay howshaas wadna ayaa maaragtay waxaan aragnay in ay baahi weyn a magaalada muqdisho ay ka jirto shirkadaha korontada magaaladana ay ku yaryihiin oo wa layirado mnalmaragta magaalada ka jiro waxaan go-aansanay dadkeena inaan maaragtay aan ka bixinno koronto la-aanta jirta waxaan sameynay cambanga lueskenergy halgan dheer iyo waqti fara badan ayaan gelinay maalin maalmaha kamid ah ayaa maaragtay nin la yiraahdo ciise cibaar ayaa maaragtay noo imaaday waxaan tusinay shirkadaan maaragtay waxaa ka furan in investor uo ku samaysto wixii ayaan tusnay wuxuu noo keenay dad soomaaliyeed oo infestor ah anagoo shaqaynayna muddo sanada ayuu wuxuu ka dhex arkay shirkaddan in ay faa'iido badan ay leedahay asiga oo ku daba gambanaya rag qaraabadiisa oo la yidhaahdo cabdullaahi maxamuud sabreyo guray oo aniga si khaasatana ciise iiga codsaday in uu guray shirkaddan maaragtay dad noo raadiyo si dallaalnimo ah waan aaminay ciisihii cabdulaahi maxamuud sabr guray ayuunuu keenay shirkadiaan ku soo dhaweeyey gaarigeygan kusoo dhaweyy xaiiskygakusoo dhoweyeydhnamyin maaragtay dad uunu keenay ctomr wuuu isku bedelay cambaniga inuusheegto onk asigaisku qoray umetsamsto lt mar alaale markaan aragnay inuu ninkan meel waaweyn uu taabanayo asiga iyo rag kaleete oo adaa dacwada aan ku darnay uo ka mid yahay cabduqaadir xasan ciise boqol jirow ay go-aansadeen kambanigan inay si sharci daro ah inay igala wareegaan waxaan go'aansanay aniga ehelkayga marka hore si ahlah in lagu galo muddo laba sano ah ehelkii mar walba oo wax laisku soo dhaweyn rabo waxaa ka baxo cabdullahi maxamuud sabri gurey iyo tiimkiisa iyagoo gadaal ka riixaaya waxaan go-aansanay oo tulkiyga iyo ehelkayga io walaalahai dhammaan gu dhiirgeliyeen inaan laamaha cadaalada aan tago qareena qabsado si sharci ah aan ku doodo qaar ka mida odayaasha dhaqanka aqoonyahanka iyo dhallinarada beesha daa'uud ayaa iyaguna ka codsaday maxkamadda gobolka banaadir iyo hay-adaha kale ee dowladda in loo cadaalad falo kiiskan iyo wiilkooda waal lala wareegay rag baa la wareegay si khalad ah ula wareegay asagina bannaankuu ka jooga waa cadaalad daro iyo maaragtay ku takrifal iyo maaragtay khalad dhacay ayaa ninkaas xaquuqdiisii loola wareegay sidaas darteed waxaan maaragtay u joognaa maanta inaan u helno wiilkeenna arintiisa cadaalad u helno anagoo u gudbinayna hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya iyo gobolka banaadir waxaan caddaynaynaa haddii la yidhaahdo kulligeenna isku qaraabaa nahay oo dad wada dhasho baa nahay abgaalaan isku nahay habarintiraan isku nahay isagu waa waceysle anaguna daa-uud baa nahay isagu waa maxaadcadde anun isaaq daauud baana waxaan caddaynaynaa marka shirkaddaas ninkaas cabdullaahi maxamuud sabriye oo loo yaqaano guray loo oqoon ogyahay inaysan ahayn shirkaddaasu shirkad maanta u shaqaynaysa s sax ah shirkaddan waxaa iska leh xuseen yuusuf macow isaga ayaa u soo halgamay odxo badanaa u muday geedo badan buu uga booday dhibaato badan buu u maray waa la ogyahay taariikhda dad kii baa nool nima la dhici karana ma nihin saddexdaas sano oo aan dacwadayaga gambadka ku jirnana sabray a ay naga ahayd maain cidaan beegsanno ma weyn waxaan u baahannaha marka anukuan wax dilin wax caayin qof wax u dhimin in xaqaan yohelnaan rabna xuseen yuusuf macow waxaan nahay odayaashiisii beeshiisiiaan nahay haddou qaldan yaha waa celinaynaa haddou saxan yahana wa xaqiisiiaan u baahannah labadaas nin oo la kala yidhaahdo cabdullaahi maxamuud yuusuf sabriye gurey iyo maxamuud sabriye gurey iyo iyo cabduqaadir xasan ciise boqol jirow nin la yidhaahdo labadaas nin waxay ku soo galeen as eg dalaal ahaanay ku soo galeen kuma soo gelin ownor of broberty kuma soo gelin nimankaas waxay ku soo galeen inay raadinayaan macaamiil ee shirkadda ku soo daraayaan ayna u gudbinayaan qaybaha kale ee magaalada muqdisho siifiyadooda iyo adhiikaaradooda loo sameeyey xilligaas gacanta ayaa lagu hayaa intaa kadib waxaa dhacday sifa shar sharci darra ah inay nimankii ay kula wareegaan shirkadii oo aasaasay xuseen yuusuf macow ugu dambeyntii warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob oo ay beesha daa'uud kasoo saartay kulankoodan muhiimka ah ayaa waxaa aqriyey cabdulaahi maxamuud cosoble oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee beeshaasi qodobada warmurtiyeedka ee shirka jaraa-id ee maanta dhacay kow waxa ay beesha daa'uud isla qaateen in sifo sharci ah lagu difaaco hantida xuseen yuusuf macow labo waxaan maxkamadda gobolka banaadir oo ay taallo dacwadda ka codsanaynaa in si cadaalad ah u garnaqdo saddex waxaan u sheegaynaa shirkadda dahabshiil in saamiga ay ka iibsatay shirkadda korontada bluu sky energy ay ku iibsatay sifa aan sharci ahayn afar waxaan ganacsatada soomaaliyeed ugu baaqaynaa in aan wax saami ah laga iibsan karin shirkadda korontada blue sky energy inta laga caddaynayo milkiyadda shan waxaan wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowladda federaalk soomaaliya ka codsanaynaa inay hakiso wixii mashaariic ah oo horumarineed oo ay qayb ka tahay shirkadda korontada plue sky maadaama la isku haysto lix ugu dambeen وحن سامي الشركة شركة ده هاد وعدينينا إن أرنتني أي كده ما عندهن إن شاء الله. محمد صافي سنشبل تي في مقدشة.